ريال تي في ادي آه ادبان دي سلام يا ايدك ايه دتك رئيس مال لمبا واوقتي الحكومه دي مكاني ادو دو وخصنت هاي تتكنا اني وريريسو او اي واش اي ربطه ومد دلكا لكن هو لقى قبر يا دلكا دد بالو الى عشان يو كنول مركا ان هنغو ورده ان لا فورا يينا لا فورين ورده ستورك سومال لمبا كو يلان ان لا فورو ما ديدينو لكن يبو وحا ليه طريقه شرعيه هلا مرو او وحو بشرعيه هلا وافجيو ويان سوق غول كفو لغا سمين ان يفوضو مركا ان حكومه وحو اسلام هيسو ان هذا وحو اسلام هيسن بارلمانك مدحوينو شرعيه انو كسو علي اي سوق ليدي لا بروسس كرايو شرعيه لا مريو وسببتو وحو مدحوينو سو علي ان سيده وشيغي نيكي ما كهدلايين قدوميه صدحات ان عبد الديره وحا ويان قودبات دي وديو سو ديدي مدحوينو raba in laga saaro marka qodobada sharci yaqaan loo gudbinayo arintu halkaas ay maraysaa ay arin suuq intu nin ka hadlo iska oranayo urra la furmaaha kama diidan in urro wax weeyaan in waxaan diidan in urro furma diidan in waxaan diidanahay jaawareerka dalka la gelinayo ee kororsimada jeegaysana ee sharci ba iyaduna leedahay ku timaadaayo la iska ma kororsaday ee sharci ba jideeya iyo distoor marka anyway wax weyn waxaan distoorka ahayn oo dhabar aanu ka soo horjeednaa waxaan distoorka iyo sharciga dalka waafaqsanayn xisbiga wadani uu ka soo horjeedaa waxaanu rabaa in lagu taagnaado sharciga oo dhinacna looga leexan khilaafka golaha baarlamaanka ka dhacay mid loo baahnaabo muuhayn sabab keenaysina may jirin sida uu gudoomiyaha sheegay golaha baarlamaanku sida uu cabdirsaaq sheegay een wax weyn golaha de sharci buu leeyahay kala dambayn waxaanu lagu kala baxaa codbada lagu kala baxaa buuq iyo ruwaad laguma kala baxo iyo in dad iska emotional ama iska dawaqsan loogama baahna dee marka ay waxa weeyaan madaxtooyada ayaanad wada waxa weeyaan haday golahan de burburisana oo ay u diiday inuu shaqadiisa qabsadana golo kale oo dad shaqeynaya ma jiro oo arilalaya buu leeyahay koodana buuq baa lagu furi doonaa marka waxa weeyaan buuqan waa ogaan weeyaan iyo adiyad maha wax meel laba kasoo gala sharciga sabab loo buuqaana maba jirtaba madaxweynuhu waxa baarlamaankii hore u gudbiyay iyo guurtida ayaa u gudbiyay sharci ku saabsan ururadii uu soo celiyey kun yar in process la mariyo marjac loo noqdaa jira sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare marka waxaan u buuq dhacaya wax weeyaan waxruubada daata hareera kaleefka oo markii waxaa la maamuli kari waayeba buuq loo bedelaya iyo riwaayad dalka laakiin dadku sidii hore maaho kiiba soo fure usoo fadhiyo soo jeeda mana rabaan in lagu ciyaaro wixooda lagaga ciyaaro oo laga baabiyo nabadda yar ay haystaan marka ay xukuumaddu waa inay ku taagnaato sharciga waa inaanay sharciga ka bixin waa inay ummadda ka xishooto waa in doorashooyinkii madaxweynaha la qabto waa in kuwa ururada goortooda la qabto waa in kuwa guurtida la qabto dhammaan howlahaasoo dhammi qarankee u yaalaan laakiin si miyir qabta oo aan siday tahay sax ku tahay waa in loo maraa.